kooxda Arsenal ayaa laga joojiyay tababaradii ay qaadan jireen iyadoo ciyaartoydii macallinka tababarka siinayay u dambeeyayna ay iskood isku karantiileen maalinta jimcaha ayaa loo qabanayaa shir degdeg ah maalinta jimcaha ayaa loo qabanayaa shir degdeg ah si looga arinsado isku aadka kulamada ee horyaalka Premier League tani waa niyadsabaase waxaan isbarnay kadib markii aan dareemay xanuun ayuu yiri waxaan si dhaqso ah ku bilaabi doonaa shaqadayda markii uu caafimaadkaygu fiicnaado la ino ogolaaday inaan shaqadayda ku laabta waxaa la filayaa in tiro badan oo isugu jira ciyaaryahanada kooxda iyo shaqaalaha kalaba ay si iskooda isku karantiileeyaan caafimaadka dadkeena iyo guud ahaan bulshada ayaa muhiim ino ah taasi ayaana diirada saarayna waxa sidaas yiri Van Dekam oo ah maamulaha kooxda Arsenal waxaan kula jirnaa wada hadal dadka ay arintan qusaysa si aan uga xalino sida ugu haboon hadii shaqaalaha caafimaadka ay ino ogolaadaan waxaan ku laabaneynaa tababarkeeni Arsenal ayaa lagu wadaa inay la ciyaarto maalinta sabtida kooxda Britain kooxda Brighton ciyaarka tirsan horyaalka Premier League ciyaartoyga dhanka difaaca ugu ciyaara Manchester City Benjamin Mendy ayaa isna iskarantiileeyay kadib markii qof kamida qoyskiisa lagu arkay calaamada fayraska corona saddex kamida ciyaartoyada Leicester City ugu caansan ayaa iyagana lagu arkay calaamadaha fayraska corona